ciidamada aan la joojin dalka macnaheey qatar buu galaya shabaab baa gacanta u galaaya darada u lahaa ciidamadan hal iga saaro taana maxaa loo fasir karaa marka xasan xaguu u socdaa laga soo gaadhaya nin waalan inuu yahay soo fayoobay uusan macnaha wax lagu aamini karo uusan ahayn ninka madaxweynaha waxaa la rabaa hadalku shalay ku hadlay iyo hadalku maanta ku hadlay inay isleeyihiin madaxweyne beeraale adduunka kama jiro oo intuu shalay kale qodba jeediyey qodbadii qodba ka duwan maanta jeediyey madaxweyne laba oro kale qofkaas ciyaal suuq waa loo arkayaa adduunkuna wuu arkayaa inuusan qof jir ahayn marka hadduu hadlo iyo haddii kala toona muxuu ahaa adduunka ay toy waxba laga soo qaadi maayo hadalkiisa wax laga soo qaadi maayo haddana waxaa kasii daran maxay ay toy asagiyo sidaas damuwa macnaha hadda hadalka damdamka kasoo qaadaya isagiyo sidaa damuwa wuxuu keenay wasaarad niman safaaradihii iska hortaagan oo albaabada u garaacaya aan lugadiina aqoon nimankii marka la yidhaah la weydiiyena wasiiray sheeganayaan ama waxay sheeganayaan baashatooro ama taliye ciidamaan aan muxuu ah safaaradihii qaab ay ula contacti garayaan bay garanayaan sababtoo qofka languagekii uusan garanayn doonayana muxuu ahaa soomaalida ku hadlayo luqadda soomaaligu qofku wasiirka luqaddiisa soomaaliga inuu ku qodbeeyo way fiican tahay muxuu ahaa madaxweyne inuu ku qodbeeyo way fiican tahay luqaddaadii weeyaan hooyo waana lagu faanaa laakiin ayaga dhibaatada haysataa waxay tahay iyagoo luqaddii garanayn bay doonayaan inay tuugsadaan aad iyo aad waay madaxweynihii inuu telefoon qabsado white house iska waco xogeyihii uu la hadlo haddana maanta wasiirka arrimaha dibadda uu la hadlo isla warkii uu sheego taana maxaa laga fahmi karaa madaxweynuhu soomaaliwaxaa laga fahmi karaa inuusan niqab lahayn hadduu niqab layahay maraykanku waa madaxweyneheeda iyo aqalka casu waa dowlad annagana dowlad baa nahay dowlad la siman baa nahay maxay ahay tahay inuu barbaryo nin asaagiisa ama xoogayo guud ama nin ma garanaysa aqalka maarta agaasimo ka say daciifnimo u tahay hadduu ninku niqab layahay maraykanka iyo annagu seen baana laba iyaguna waa dowlad anana waa dowlad dadkayga iyo dalkayga ninkana intaa waco kala tashan maayo waddankayga muxuu ahaa haddaan ahay madaxweyne muxuu ahaa aan dadka mandeed ka haysta dadkaygaan ku kalsoonan lahaa dalkaygaan ku kalsoonan lahaa iyagaan hoggaanka u qaban lahaa mooyaane intaa qaata nin kale ma barbaryeen maalinna intaa qaata ciidankaa kaxayso alina iisoo celi ma yidhaahdeen taasu waxay tusaysaa daciifnimadiisa iyo inuusan waxba la joogin waaye madaxweynaha dagaal buu ku kicinaya hadda gobollada puntland iyo statka mailand macnihii dagaaladaasi iyo ciidanka ma arkayse marna ha laiga saaro marna ha laii joojiyo maxaa loo fahmi karaa iyadana horta aan ku waramay horta waddanka soomaaliya dagaal buu lagu hadla galay waana caddahay dagaal inuu lagu hadla galay maxaa ay toy anigu hadda markaan maanta hadlayo ama horta cidaan xukuma nin madax bannaan baan ahay oo cidaan xukuma horta male oo macnaha hadday noqoto macnaha dowladdaan ka tirsanahayn male hadday noqoto federaal iyo hadday maxmuul goboleed tahay laakiin nin madax bannaan oo gurbajooga baan ahay laakiin waan ku hadli karaa afka shacabka maamulka aniga aan kasoo jeeda puntland waan ku hadli karaa maadaama aan asaliyan aan ka maqnaaday casaliyan laakiin meeshaan kasoo jeeda weeya marka horta si kale markaa u dhigno markii bahashu dowladnimadii iyo qarabnimadii iyo sharaftii iyo wixii soomaalidu ay wax ku haydo qarabnimo ay haydna meesha laga waayay qabiil loo leexdo dee anigana waxay i diidaya inaan qabiil u hadlo male marka anigu markaa waxaan u hadlayaa puntland baan u hadlayaa maxay ahay toy raxweyne aan u jeedo la baandaansanayaan la hadlayaa sababaha ula hadlayana waa sababaynaya horta puntland waxaa ula hadlayaa puntland way og tahay ciidamada laga soo saaro boqolka technicala watay iyo laba boqol oo horeo technicala horey u joogta gaalkacyo markii horeba abqaare iyo godod ciidamaha fadhiyey oo looga tegey iyagiina waa lasoo xoojiyey way ogaadeen in xasan sheikh uu meeshaa fidmo ka wado waa la ogyahay waana u diyaar garoobeen maxay ahay toy inuu fashil mooyaane iyo in adduunka laga cabaareeyo mooyaane horta taas waxba ka dheefi maayo koonfur galbeedna ma aaminsan inkastoo aan ujeedo ka arko koonfur galbeed
أركارك هذا سلام دحذرة أضدك لا يكسر يا هاي أضدك عسدك لها مامك لس لا يكسر يو واحد الدور ين الدور ين وش غير ضلك هذا اللي ببربر يي ضدك هذا أضعفني وعلك هاي كم وقته دمك لس لا يكسر يو بين دوا يوم بكل يوم بحياة توي شو الله حصل لس لا يكسر يو أو دقيقة مرفلها واحد الله قبصنا يو ولا الدور يو إن المحوا الله يذكره بقول يو إذاك هذا واحد اللي كان يجي لفت جرين لكن لفت جرين وصل الدقر يمر هويه يا ولاشي دي ناديرتي لو على الدوريا ان لا قبصلو اذا كان ولا ان يكون ميل غاريا ما انت ميل ان يكون تغو ما هي هي توي ددري لا ان كلا با لا ان كراج هما هوني ماركا لبير لا داسلو بيا لا عبا نقنيده واحد يليسن ما هي هي توي ددكينا اوترو ددكينا دينح كراعه بحبها سياد برا واحد اللي هيسه لا دغيسته او جعشاي وحنا او جعلاي ددكا دينح كراعه وروح يا ولا ددكينا دينح كراعه ما ممكن الناس كسبر برونا هذا أرجع سيد الله عليا بطلان بقى كسر شيء هذا دني أنا معارض بقى قائم محاسب ماهي صار تاني قضية بطلان والله وطاطا وعي منا أجري وهو حد ما يشعك يضلك وهو حد ما هو إلى سيد الله في ريان موجر إذا كنا وين هذا قتال قضية إن شرفتي إن هيدي نوح كل يدوك إن من أساقي إن مصيرك إن مرها إذا كان سكر بلاش أفضل وعي قروي إذا كان سكر دوك إذا كان هو يدي إني ولاشين على وهكوسه قابلنا عن ذين حيد أو شريطه بحوا هذا غرفة ربنا إذا كجب حيد مركب أرى رأي حرين يسي غرفة ربنا نفط ربنا بعود ما طيب ركب ربنا بعود طيب ويا شرعي ودي ليه سأود قال له سأ واحد يحربه رمادي ما أنت هسه ثاني ليش الشرعي كتب ما دين واحد أرام لها بيبقى أقول نقولنا أو بالعياك اللي يسني السؤال يسني ما أمر في نيلك كبربري إذا السؤال أقع حويته وحوي أنا واجي أرى أنا نقعف عن بانصين أو وجرب تجنا ونكل ونكل شيء تجدود ما حد كل هل كان كل شيء معي لكن حوي وقتها ويا عن بانصين واجي دمنا الدولة بانو كان تان سوور كسوق حينا بانو الدولة وكمي من حوي baanu ku wareejinay wixii inta iska burburiyay bay waxay hoos geeyeen nimanka iyaga maantana waa u jeedaa meesha ay ka taagantay marka dadayow maxay ay tooy wala maxay ay tooy idinku hoos isku dhiginay haystuleynina oo maxay ay tooy ninkaya hadda aadan madoobe madaxweynaha ku wareejinay inta bay dawladdu u keenay haddana madaxweynaha ku wareejinay oo maxay ay tooy hataa ma waran lix bilood baa gudaha baash ku qabanaya laba sano si haynaya dowladnimada bay dhabay fadhiyays hataa ma wada rabaashin tuu qaato nimankii argagixisada markii waa kulor doon ku wareejiyay marka idinku wax weeyaan hankiino ha weynaado oo ogaada hataa inay xaq u leeyihiin waddanka Soomaaliya inay madaxweyne ka noqon kartaan inay raisul wasaare ka noqon kartaan inay la ma dhaqtar baadii qoray muxuu aha inaa kaligiis aad iska dhigaataa lahaataan yaa idin ka xigay inaa madaxweyne noqotaan ila 4.5 baaliyay 4 toobirada waaweyn beel kamid aad tiine inaa wadanka madaxweyne ka noqotaan inaa raisul wasaare ka noqotaan ayda biilaha u dhaafayd ayda korna u dhaafay hadii xataa madaxweyne la idin keeno aad wareejinaysaa markii aad argixisay daraayo ku wareejinaysaa marka aniga waxaan leeyahay nimankan haddana uma jeedo oo idinkii baa la isku kindirdeeyaa waxa la doonayaa wallahi hadda 4.5 bay maraysaa hadii la idin qabsado xataa afarta waaweyn ma soo galeysaan taa waa inaad ogaataan xataa afarta waaweyn waxa soo hartay xasan sheekh maadaama uu qabiyaalad ku dhaqmayo oo qabiyaalad sameynayo oo 92 ay geela ku soo barayeen oo ka dhabeeyay annaga beesha daawad aniga ka soo jeedo iyadoo xamar camiran tahay oo guriyi goglo yihiin wadaa barmaajooyinka buuxo maaylmaha ay afka ku qaateen ismaayeen afka way saaran iyo qori wadan iyo waxba wadan waxbana waa laga qaadi waayay gaalka ayaa la weeray meel walba la weeray hubna maana haysan daqaalada ma haysan maanta oo dabaabaad haysano wallahi baysan shibir caana ka daadin karin waa iska hadleen mooyaane nimanka afarta wiil oo shabaabka iska ay waayay markaan ku luqunqadeena maxay ay tooy ama markaas aan hadlayna waliba sargaal ciidamada aan arahay goon fiican oo male istaraatiijiyada dagaalkana ku xidhan way madaxweynaha Soomaaliya hadii masaajid uu kabi la galay hadda wuxuu keenay oo bilaabay inuu bidixda dadka ku salaamo marka midigtii waa u diiday maxaad ku sifayn lahayd taas mid hadda gaalada wax kuma salaanto midigta wax ku cunaan waxna ku salaamaan hadda dadka gaalada kuma salaamaan taas waxay la mid tahay goobal wadnimo weeyaan sababta midigta wax ku cunaan midigta wax ku qabsada la yiri marka awalla kale ma inba gacan buu iska jabinayo dalaaya u soo qabin buu yeeranayo marka kale wax weeyaan waxaan malaynayaa waa lagu la tiriyaa ninkan maskaxdiisa kuma socdeen
waxaan maraynayaa hadda maalintii oo waxaan fahmay gaalada inuu gaal yahay inay u fahmaan gaalada oo soo juuday message-ka ka dhinkan in la yado waa riyaado la yaa ninkan diinba ma haystee waa alwaani weeyaan gaalada waxa ka dhaadhiciyo baan anigu u fahmay waa ka shakiyaan waxyaabaha uu sameynayo waa wax dhaqan kana ku xun diintana ku xun marka waa ninkan siisa waa eeb socod isoo weyn way laakiin villa somaliya meelaha ay wax ku qoraan dawladda xasan sheekh maxamuud sawirka waxay soo qaateen xogeyaha arrimaha dibadda iyo xasan waxay ka dhigayaan inay isku afgarteen inay wada hadleen in maarkaysa macnihii xasan la taageeray laakiin sidaasna way ka duwan tahay xasankiiyaa la canaantay oo waxaa lagu yidhi niyo warkaagu naga soo horreeyey ciidamadana way baxayaan way baxayaan way isku dhammaatay warqadna waa laga soo daba tuuray sida loo wada jeeday xasan caawa ma faraxsana marka dadkan beenta intaasi la eg maxay ka rabaan nimanka dowladda sheeganaya horta maxay ahay tooye waxaa jirta mataqaanaa dadka soomaaliya in wax loo sheego la fashilmay baa la qarinayaa marka hadda ninka la yidhaahdo hebel bilinton waa xogeyaha arrimaha dibadda soomaaha antonyhebel bilinton ninka antony blinkenbilinton bilinton kaba soo qaadba bilinton marka bilinton waa xogeyaha arrimaha dibadda maraykanka bilinton waxay kaaga dhigayaan inuu jannadii la kulmay jannadii la hadlay xasan bay kaaga dhigay waxaas waxay ku tuusaysaa badownimada iyo reer baadiyanimada iyo duufannimada adiga bilinton waxba uma aqaan waxaan min soomaaliya ahay dalkaygii baan joogaa dadkaygii baan la joogaa bilinton agteyda muxuu ka yahay marka waxayba isku dhisayaan reer magaalnimo iyo siyaasad ka raadinayaan bilinton baan u caray aad iyo aad wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya shir shiine macnihii lagu casuumay wuxuu war ka bilaabay cadowgeenu waa etoobiya shiineeskii ayaabay aqoontaasi ka waran halo waxaa laga yaabaa chinaiska marka ay saas leeyihiin chinaisku waxay idiin dhiibeen inay leeyihiin nimankaanu dal kama fakarayaan dalka adag way samaysanayaan kama fakarayaane kolayga wax lagu fakarayay ka fakaraa hadda matalhaano kale xasan aniga waxaa laga cadeeyo xaqiiqadiisaayo niman diblomaasiyiin ayay sheegeen xasan bixitaanka safarka uusan ka degayn madaxweynuhu u tagay waxii dhib buu yahay oo waxaa la siiyaa xoogaa yaroo martisoora xoogaagaasu jawaanka gabadha ugu rigdeen marka nimankan hadda markii waftihaan meel loogu dirayo xoogaa noo dhibay leeyihin ma aragtay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda markii la magacaabay ninkan la yidhaahdo fiqi baa waxa u turjumaya nin wariyahaan jira oo dinaari la yidhahdo baa u turjumaya marka dad bay rabaan inay lacag ku weydiiyaan markaasu one million people baa macnaha oo gaasaysan baa markaasuu soomaali ku hadlaya two million laba ka dhig uu yidhi laba ka dhig buu yidhi haa marka marka maxay ahay toy nimankan marka nimankan waa qaraabanaya wax kale ay ka fakarayaan waxay isleeyihin shantaa sano aad meesha joogtaan qolayga buuxsada odayuna macnaha waxa weeye wax kaleo ka faray ninkan ra-iisal wasaarahaana xataa mushahar ma uqaato meerki iyo bogii baa isku dhigay cuqubadiisaaba ku dhacaysa xasan sheekh cuqubada uu ka galay baaba ku dhacaysa meerki iyo bogaa iska dhigay wadaad buu iska dhigaa wuxuu ku leyay anig wax ma caruurtii siinay gaata u baktiday baan u malaynaya waxaad ula jeedaa xamse cabdi bare ra-iisal wasaaraha qaranka xamse cabdi bare meesha gaaja ku dishay war ma haysay meesha waa ku dulman yahay aad buu u dulman yahay gaaja meesha ku dishay koobshaa waragaha saxiix baa leyahay xataa ma fiiray waxbuu iska saxiixaa mooyaane koobshaana wuxuu ku leeyahay islaam ay waxba cuni maayo mushaharna cid ma siisa meesha gaaja ku dishay laakiin wuxuu leeyahay marnaba yaan lagu fakarina in doorasho macnihii teendhadii la aado qofii cod baa la aadayaa dalka macnihii meel aan la aqoon baan u wadaynaa buu yidhi meel la yaqaano ma wadayno ka waran haddana sidaasay tahay nidaamkan uu taageersan yahay waa runtiisa dee waxba ma ogaasa waxba ma ogaa waxa la yidhi intaas dhe baa la yidhi meel loo wada mayoba marka maadaama uu xoogaa wadaad iska dhigayo waddanka garbajeex baan ku wadaynaa sababtoo ma ogaasagu meesha loo wado waaya waxaan arkayay gabdho soomaaliyeed oo baraha bulshada la ii soo diray kilibkooda oo ooyaayo oo leh madaxweynaha soomaaliya waxaan kaa codsanaynaa falastiin diyaarado u dir oo taageera yuhuudda la dagaalama xasan sheekh maxamuud yuhuud ma la dagaalamaya
gabdhaha waa gabdho iska masaakiin weeyaan oo macnaha hadda inaan ku sii fogaado ma laakiin xogaa hadda si waxay waa gabdho masaakiina sababtoo diyaaradaha falastiin u dirayno annagu maan dhulkeena ku xoraysano oo dalkeena aanu ku qabsano oo maxay ay toy innagu waa iskugu qabsano marka gabdhahaas way iska hadleen innagiibaa maaragtay naga taalla ninkan innagu waynu u jeednaa wuxuu yahay laakiin iyagu waa kuwa wli ay ku qafilan tahay inuu madaxweyne yahay laakiin muxuu u qaban karaa maxay ay toy waddankiisii baa dayacan dadkiisii baa dayacan maxay haday diintiisii baa dayacan meel kastoo la fiiriya daan ciidamadiisii baa dayacan maxbee walba qof baa la dilayaa ciidamadii baa laynaya kuwii bajaajkay laynayaan isbaaray dhiganayaan maxay hayta guryahay dadka u gelayaan naagihii bay kufsanayaan maxay hayta waxaasoo dhan may yidhaahdaan wax ka qabo oo waddankan ololaya wax ka qabo may yidhahdaan intay falastiin ka hadlayaan halka maxay haytoy naagta waxaa la yidhi maxay haytoy midgaanta midgaanta wax fiican maa horta anu midgaana waa aqaano gabdhahaas muxuu aha laakiin soomaalidu iyaga u bixiya waa iskaga halqabsanaya raallina ha iga haadeen waa dad soomaaliya weeyaan muxuu aha laakiin magacaanu iyada la yidhaahdaan arkay maxay haytoy mana rabo inaa qof damage u geysaa maskixiyan iyo qabiilhaanba laakiin islaamaha waxaa la yidhi muxuu aha qoladaasa gabdhahay gudaan baa la yidhi marka waxaa la yidhi intay guda kala nadiifsinayso baa gudaheeday qurba intay falastiin ka hadlayaan may ka hadlaan dalkooda iyo dadkooda iyo dalkooda may ka hadlaan iyo dhibaatada ka jirta may ka hadlaan intay meel kale u gacan haadinayaan oo ka hadlayaan falastiin annagaa ka liidana falastiin hadda wayba dagaalamayaan oo qadiyad bay ku dagaalamayaan oo maxay hayto dhulkoodii bay u dagaalamayaan adigu wax al-shabaabku waxay u dagaalamayaan lama yaqaano dowladdu meelay wax u wada lama yaqaano shacabkan dadka islaynaya lama yaqaano qof walba bililiqa iyo gurxuma u muuqato dhulkii waa u jeedaayo kuwa waxay ku leeyihiin dadku dhulkii dowladda oo dabdamiska danta guudaha annagaa iska leh muxuu ahaa maxay hayto ama dhul baa nala siinaya ama xoog baan ku haysana oo saa ku leedahay ka dhintay iyo ka noolba muxuu ahaa waxbu ku leeyahay waagii horena waxaa lagu dhisay lacagtii canshuurtii dadka laga qaaday meelaha dowladdu leedahay oo la doodayo oo loo haysto inay yihiin ilaahay toddobaan sababo marada qoorta u sarayaa maalinta qiyaamo baale dhulka muxuu ahaa dad baa marka waxay rabaan dhulkii dadweynuhu lahaa oo muxuu ahaa danta guudaha bay waxay doonayaan inay yidhaahdaan waa ka faa'idaysanaynaa dowladdan iyo corruption saan iyo musuubaad socano annagaa qaadanayno oo iyagoo qabiil ku gabanayo marka dadkii laftigoodii baan dowladnimo rabay inay waxaa ka kale waxaa la rabay mar horeba inay baneeyaan meelaha dowladda wasaaraduhu shaqeeyaan maxay haytoy al-shabaabka soo sheegaan maxay haytoy dowladda la shaqeeya laakiin dowlad lala shaqayn karo la aamini karo qorta loo dhiiban karo maro iyadiibaa hadhow dhulkii gadanayso oo iyadiibaa boobaysa marka waddankan holcaya oo meel u socdo aan la garanayn oo muxuu ahaa balaayo iyo daroogada iyo dowladdii xataa daroogo si tahay oo qaadkii galayso oo muxuu canshuurtii ku kordhinayso oo xashiishkii meel walba lagu cabayo kalaabiyadii firiyihiin oo gaaladii usujuudayso oo tanaaba kharibana u baahan jihaade meel kale nimanka hadda al-shabaabka ahi maxay haytoy hadday diin fiican la imaan lahaayeen diinta saxda hadday la imaan lahayen sababtoo qof muxuu ahaa annaga mooyaane cid kale muslim maaha bay leeyihin marka hadday walaado quman halayeen dadku way raaci lahayen laakiin iyaga xataa diin maa waxay meesha ku hayaan waxa weeyaan wax jeebkooda weeyaan oo dalaayo aanaan garanayo ushaqaynayaan marka dadku hadday hataa culumo fiican culumada kuwi kale dhexdhexaadka la moodayana waa kuwa xasan u fadmoonayaan sida hadda diini soo dhigtay aayad intay soo qabtaan waraayaddan weligeeday jirtee intaas maxaa xaqa uga hadli weyda marka waddankan diin ahaan buu u burburay oo caqliyan buu u burburay oo dhinac walba u burburay oo haddana ilaahay waxaan dowlad maa ilaahay dalaay gacanta u gashay dadkanna dowladnimada iyo islaamnimada qabiil baa kala xun badan marka anigu waxaan qabaa qolo walba meesheeda ha ilaashato meesha raxaweyn si gaara waxaa u leeyahay oo dhulkiina idinkaa iskale dulinimaha kaga noolanin xurimo kaga lo way marka waxaan leedahay falastiin annagaa ka liidan haddaan soomaali nahay oo falastiin mabda iyohadaf hadaf la yaqaanay u dagaalamayaanaa leedahay annaga laakiin hadafna uma dagaalamayno waan isdulminaynaa saasaan leedahay falastiin annagaa ka leeda falastiin taargeed bay leedahay annaga wax taargeed oo leeda dowladda xasan sheekh wax taargeed male kuwa diimaha sheeganaya wax taargeed oo leeyihiin male wax taargeeda oo 34 sano la isku leynaya oo qabiil hayno meesha yaallaa male dowladdaana iyaduna waa qabiilkii oo dhigihiisa wata weeyaan xasan sheekh
أبي قبيالة دوي أنا هدل عطيني أبي قبيالة هدي شتو أو يدي عقال أولولة وحسن أو صعر يوي وقبيل كي أو شاتي لحين أولي فرقا ووي لكن الحوينة قبيالة ده أنك بحنوري قبيل كميل نمك جرسي قرني ما نضيق ده أفكي سيدكي سوس أفكي سيدكي سوس ماما بحوين أفكي سيدكي لك هيا هبلو ديقة كتشتا هبلو من ريحان باطاي قورة كسو بحمركم العارضك وإذا واجهوا الصواب لا سوى واحد لوجي هاي إنه قبيلة استيل ليه بقولي بحضر الله قصي دورتي واحد لمن هذا يجي مع رنماني واحد بدأ يسكب الدليل لكن هذا قولي الله عرب قولي عرب حيا قبيلة شاتي قصي لكن وعد وحكاك عن كروي أدي أبو مهسيا كاس واحد وعبد السلام أو استوديا وربعين ساوثن ميديا كوبريشن أو رجع إنه جو الرماعي عوضة ورقة وحلوسي هاي دولة مراي كان كي حسن شيخ محمود وحي نح مراي وربعين تا دولة الصومالية أيدين كقريسي أيانو أيدين صوب بندقيني برنامج كي الناسي جست كلام مجال هذا مقدسه جرهان وحندي لها علاش بيها يلف عليه دان إنه قلنا قبل كشبه الله ده وسأ مايلان gudoomiye ku xigeenka deegaanka eelasha iyo la foole midkood inuu yahay baan rajaynaya siiba eelashan u badinaya ninka lagu magacaabo muqtar nur geesay ayaa lagu dilay magaalada muqdisho ee caasimada Soomaaliya caawa dilkan muqtar nur geesay waxa ka dambeeyay xukuumadda damul jadiid geesay waxa uu ka mid ahaa dadka yaani u daacada ah دولة دي سي استيت كميلان قبل هانا حوي وعدان اما ودلان متكود انو يهيبان ام ملايني لكن حرام با لو بيك صدي حوي لاوعين لو جيستيبان ام ملايني اساقي تيم كيسي قرح للاب بيك صدي حرونت الصلقة اما حرونت اي جوغان او لغو باباي هاد دكور عيدما ماشا سي دقنا سي ماشا لولا وريقو اسلامر كاسنا يعني لو بابي نظام كماشا سي كجرة ugu dambeyntii awada ayaa la dilay waa la ugaarsaday mana ahan markii ugu horeysay oo la ugaarsado dad ka soo horjeeda xukuumadda damul jadiid ama nabad iyo nolol taageersanaan jiray siday doontaba ahaato xitaa kuwa taageersan ayay dilaan damul jadiid waa astaantooda iyo dabeecadda lagu yaqaan magaalada muqdisho geesta kale waxaa socota ugaarsiga ciidamada dharcadka ama niisa lagu hayo laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Niisa ayay dileen isla ciidamada qaranka Soomaaliyeed kuwooda Eritrea lagu soo toobaray iyagoo u aaraya sarkaalkii u dhashay beesha Wacbuudhan laakiin qaramiga ahaa ee Sayid Cali la dhigi jiray ayaan dhaweeyd Niisa ay ku weertay gurigiisii ee la dilay oo loo mudahraadayay لكن ciidanka isku dhafka Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaareen in ay u aaraan sarkaalkaasi ilaa iyo hadda 16 sarkaal iyo askar Niisa ah ayaa loo dilay sarkaalkaasi daraadiisi xamar waa la isku ugaarsanaya oo labadan sarkaal waliba marka la dilay oo dharcadka kamidka ah inta la soo qaaday bartii xabada lagu la dhuftey Sayid Cali oo gurigiisa bartaasan la dhigay ماشي isaga markay xabada lagu dhufanay uu taagnaa isla meesha la dhigay labada dharcada cid ka hadli kartaana ma jiro oo madax banaan warbaahinta gudaha wixii banaanka jooga inay ka warami karaan waa loo badiya wixii filimaan aan laga duubin iyagoo masquula ku jira ama aan la soo fuulfuulin fiidiyowyo aan laga duubin laakiin inta xorta ah sida macallinka lugeeyo oo kale wali xor baan aniga xoolana ima gaarin filin la iga ma duubin dhuucilna la ima soo dirin garoobna la ima soo dirin hadda ma fahmaysaa laakiin waa la isku day macnaheedu waxa weeye mar hadii hawshaasi lagu galiyo adigu inaa aamusid waay aamusal raba dalkan dadko dhan in la shibiyo sida Djibouti oo kale marka si taasi aanay u dhicin waxa weeye horalcayntan ku jiidanaya aniga يا هور العينتا أيام كجيدنا يا أنتي وحلا يقدو بلها ها مركز سيدا سكا صيعة ها طبع وعن ربائنا وكسو قبل قبيو ماركيس مختار نور جيسي الله أون حريستو وماركيس قدوم يكو حيجينك علاشا يا أجاسي أها والا الدلي وأقريو دي والا أقار صدي مركز أقدم بيسا يان دويد والا السكي
هذا لكن ولو دمي سيدا سنة دل أنا أقول حكومنا دمانتين أنت حقك والرميس حتى دبدة مرة بدن بيسكون ده يندم الجديد إن رك أي دلان ليس بيسود ديبين نمان سر دونا يود ديبين ليس كوا حكوا جرينين أي دهان بالوعن وأنا ملاين هنا هو يقول شيء بقالي هاي ويل أي دهان حسن ولي ويسجن النبض ينال معناه ده كبراء بلشت كان لاه وحكوا جري أيوب نين أي دهان أو متشرتين قول شيء وحكوا جري الله مستعان أدانا خلدنين تيرا نمي دهان قبيل كيسي ما كان لكن إنو دولبانتيا إنو إساقيا هاي متكودان قياسيا إنو إساقيا هاي نوال الله بديا تيرا نمي دهان إساقنا الرقم معني ولي بسوردو ده لسوردي بي سوردو ده لسوردي بي ماركي سمعني والا تستوسا نمانك معني داد كان أكار سدالي روضما ده إيجوغان معني وإن ماركي سيقات كوسو خارجيسان وحانا أقو كرري سوردو معلنك اللغاية كو هيا أقو كرري معلنك اللغاية وحيدا نمانك سردونا ده ماشو جوغو معني مرة بدن عن سكوتني لكن ما الآن دق دق أنكو قبنا كرنا ما هنا للنكاس ونن معني أن لفهمينن مركا هبل جرمل وجوجا هبل ودن هبل وجوجا كل والله شك شاكة لكن وح صرنا وح كوين اللي دلي الدنيا يا أبوري رب العالمين نفتنا يا هاي إلهي باهاي مركا ماشى عن مري لهين معني ورقدة والو قري قدنا ويكو أنجتي بس واي وحبل لك ما بدلي كرو معني قرال نلاقو قريبا ندل سعونينا no one can change قف نما بدلي كرو رب العالمين أنك أهين مركو ورقد لا قري أو إلهي أو قري لوح المعفوض كو قري أجل وقت له قف نوح كما بدلي كرتو مركو ويدالي يعني بني آدن فتكو حاراة سينبا إيكادي كإيمانيسة لسيحيو لسوتوسيو أو ضعيفة oo la hurdsiyo markuu hurdo waxba aanu ogeyn isaga nafsadiisa 12 askari loo soo diro 24 saacadood isku bedbedela demarkaysa macne makrigiisa ilaahay kiisa ka weyn waxa ku jira waxaan ilmaamay wiil ay u qoran tahay generalka reer hiiraan xilligaasi dadka hal dilaleeyo ku jiray mareykanka iyo xasan sheekh maxmuud wixii dhaxmaray halkaas ay noo joogto wixii inta ku soo kordhana waa isla joogna life ku waa taako wararka waa taaka taako dadan caafimaad qabno waxa weeye bariyaan xaaladu waa xasaasi waa isdaba joog warkeena dagaal ayaa la afuufaya kala guur ayaa jira ciidamada waxa weeye wadamada waa weyn dalka ku hardamaaya kala bedel ciidan baa jira marka inta karaankeena xogaa waa soo gudbin doona dardaarankeena waxa weeye markale amalkana ilaahay dirtiisa u qabo maxay ila minkaad u amal falaysa daraadi eebe uu arkaya sahaydana batso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan naftan la isu dhiibay la isma siine muqaalkan muqaalka xiga kor hadina la kala qaato dalad dam dam dalad dam أنا هو العين تكو جيدان هذا مكو شيئا هذا مفهم إيسا بس وانا درق دمكو مجري عن إذن الله يهي مستقبلك وحان كبقايا مرول بإلهي اللي باعتن سنة كل دوات معالي المركان حتى وحان دي جري بلانته أنه موقع معني مركان كالته كلان كان كلان كحيقا ballanteenu waa firdaws ayaan dhig jiray marka firdawsadii nafsadeeda in markayse macni haas ay noqoto jannada horteedna way dhici kareysa firdawsadan hadda kor ama qatar ku galay ogaada waxaan qatar ugu galay anigu markaan qofka kala tagayno telefoon ee caadiba waxaan dhig jiray haye waa firdaws ay noo balana waa eray fiican moqta ilaahay wuxuu yiri jannada rasuulku wuxuu yiri jannatul firdaws ilaahay weydiista marka aanu telefoon ku hadlay nin naagtiisa lahay firdawsa ayay ag joogay marka nin aan telefoon ku hadlay waxaan dhahay haye waayahay hada waayahay markaysa hadii arinka sidaas uu yahay waxa inoo balan ah firdawsa aan dhahay ninkan naagtiisa firdawsa laha ag jooga dhig ninki laba bilood ila ma hadlin ha saaxiibana hayn wax ma sheegayo wuxuu u haystaa nin kale iyo aniga inaan isku ballaminayno
islaantii si firdowsa saas u haysta anigana sidaas iga ma ahan oo jannadii baan la doonayaa qofku waxaan leeyahay ballanteenu waa firdowsa marka firdowsadana dhibkaas uu iga soo gaaray hadda ka hor walow macnay dhibaato kale aanay soo gaarin laakiin waa la iga xanaaqay waxay noqotay inaan muddo kadib sharaxaad aan dhiibo aan dhowrnimayo firdowsa weligay aan dhihi jiray casharada markaan bixin jiray macalin aan ahaa ma arkaysa hadda laifyada markaan ka baxayo firdowsa ayaan dhahaa dadka markaan wada hadalno qoraalkaygii firdowsa u dambaysa markaan kala tegayna qofka ay mahadsanid firdowsa waaba caadadaydii marka insha allahu tacaala halka ay noo joogto ballanteena waxaa weeye mar kale firdowsa laakiin shuraaka ma aan markaan firdowsa